رمضان الكريم halkan waa radio kulmiye ku soo dhawaada qodobada warka duhurkooda ugu dooroon qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka oo kulamo gaar ah la qaatay xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya diwaan gelinta musharaxiinta u tartamaya gudoonka labada aqal oo maanta ku eegay musharaxiin badan oo diwaan geliyay taliyaha booliska Soomaaliya oo sheegay inay Muqdisho ka jiraan kooxo isku xiran oo ka shaqeeya amni darrada dalka wasiirka amniga Jubaland iyo saraakiil ciidan oo maanta gaaray degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo doorashooyin iska soo horjeeda oo ka kala dhacay magaalooyinka Garbahaare iyo Ceelwaaq ee gobolka Gedo xildhibaan sareed Maxamed Cabdalla oo ku soo baxday doorasho ku celisa oo maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Bay arur badan oo cudur ka shuban biyoodka ugu geeriyootay deegaanka hoostaga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe Ruushka oo la wareegay inta badan bariga dalka Ukraine iyo ciidamada Yuhuudda oo toddobaad gudihiis markii labaad duqeyay magaalada Qaza U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartelmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena marka la duur wanaagsan dhageystayaal Ramadaan Kariim waa khamiis 22ka bisha 4aad ee Abriil sanadka 2022ka warka kulmiye waxa si wada jir u soo jeedinaya anigoo Amaali Yusuf iyo Xasan Nasiib Maxamed Cali Ibraahin Abdullah Suhayfa ayaa warkeena duhurnimo ee maanta soo saaray ku soo dhawaada dhageystayaal qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan warkeena duhur maanta waxaan ku bilaabi doonaa waxa magaalada Muqdisho ka soconaya kulamo siyaasadeed oo laga hadlayo doorashada gudoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya kulamadan ayaa waxa magaalada Muqdisho ka wada madaxweynayaasha maamul goboleedyada kala ah Koonfur Galbeed Galmudug iyo Puntland madaxdan ayaa waxa ay kulamo gooni gooni ah ay la qaadanayaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyagoo kala hadlaya sida ugu dhaqsiyaha badan in loo doorto gudoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya madaxweynayaasha ayaa waxa la sheegay in qaarkood ay taageero gaar ah u muujinayaan musharaxiin ay kala wataan diwaangelinta musharaxiinta u tartamaya gudoonka labada aqal ayaa maanta ku eeg iyadoo musharaxiin badan ay isdiiwaangelisay wariyahayaga Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa ka warramaya maanta oo khamiis ah oo ay taariikhdu tahay 22ka bisha Abriil waxaa ku eeg diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka gudoonka labada gole ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya iyadoo ay bilaabatay 19kii bishan isla markaana loo asteeyay in lagu soo gabagabeeyo muddo 3 bisha ah musharaxiin dhowr ah oo u taagan doorashada gudoonka golaha shacabka ee kan aqalka sare ayaa qaatay shahaadada musharaxnimo waxaana ay isugu jiraan xildhibaano hore u soo qabtay xilalka gudoonka iyo kuwa ku cusub gudiga gudoonka doorashada golaha shacabka ayaa shahaadada musharaxnimo gudoonsiiyay musharaxiin u tartamaysa xilka gudoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa kuwaas oo gaaraya 22 musharax waxaana qayb ka ah musharaxiintaasi gudoomiyihii hore ee golaha shacabka ee 10aad Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan sidoo kale dhankooda gudiga gudoonka doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxay iyaguna shahaadada musharaxnimo ay siiyeen sanataro gaaraya 14 musharax oo uu ku jiro gudoomiyihii hore ee golaha aqalka sare Cabdi Xaash Cabdullaahi maalintii sabtida ah oo ay taariikhdu tahay 23ka waxaa loo asteeyay in lagu qabto magaalada Muqdisho hadal jeedinta musharaxiinta u tartamaysa gudoonka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyadoo ay socon doonaan ilaa 24ka bishan Abriil waxaana markaa kadib lagu wadaa in la guuda galo doorashada gudoonka golaha shacabka iyo aqalka sare sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa lagu qabanayaa doorashada gudoonka golaha aqalka sare taas oo qabsoomi doonta 17ka bishan halka doorashada gudoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya la qaban doono 17ka bishan Abriil ee sanadkan 2022ka taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Muqdisho ay ka jiraan kooxo isku xiran kuwaas oo ka shaqeeya sida uu sheegay amni darada dalka Cabdiraxmaan Axmed Gacalaya ka warramaya kadib kulan uu la yeeshay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee Muqdisho iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed General Cabdi Maxamed Xasan Xijaar waxa uu kala hadlay xaaladda amniga ee magaalada Muqdisho taliyaha ayaa sheegay in loo baahan yahay in la ogaado dhibaatooyinka heysta ciidanka booliska Soomaaliyeed xilliga ay ku jiraan howlgallada ka dhanka ah kooxaha burcadka waxa uu taliyuhu sidoo kale tilmaamay in habeen kasta 2 ilaa 3 askari la dilo iyagoo la dagaalamaya kooxaha burcadka
balse waxa uu xusay markii qof burcaday dilaan ciidamada booliska in eedeemo loo jeediyo. Sidoo kale waxa uu intaa ku diray hadalkiisa in boolisku laba jibaariyo shaqadiisa maadaama lagu jiro marxalada doorasho iyo xaalada adag oo kala guura taasi oo ka dhalata doorashada Soomaaliya. Taliyaha ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay iskaashi la sameeyaan laamaha ammaanka si looga hortago kooxaha dhibaatada ku ah amniga Muqdisho. Runta hadda idiin sheegana habeenka weeraata laba qofaa la dilaa oo boliiska ah ama saddex waa daliima. Haddaad tuuga adigu aad xabad kala horeyso aad dishana waxaa la leeyahay boliiska cid buu dilay. Magaalada oo dhan nin baa lagu dilay oo boliis ku dilay maanta meel heble magaalada la isla xmaraya. Moobal uu dhacay, baabuur buu dhacay. Haddii aad u tagtidna xabad buu kugu ridayaa. Marka marxaladda boliisku maraya waa marxalad muxuu ahaa aan jeclaan lahaa dadku inuu dareemo oo bisha Ramadaan ilaahayna ha noogu dhameeyo inta muxuu ahaa noo dhiman hadda ilaahay ha noogu dhameeyo. Idinku aad ogtihiin dalka kan iga dhuu dalooshaan marar qaarkoodna aanu waydu ku xabanno inkastoo aanu leenahay mar baan wada fariisanaynaa garabi doonaa annaka iyo garacsatadu haddii ilaahay yidhaaho. Cadow inuu leeyahay dalkaani aan ogolayn xasilooni in muxuu ahaa lagu afuro xasilooni lagu tukado xasilooni taraawixda lagu tukado. Hadalka taliye xijaar ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey kordheen dilaalka iyo dhaca loo geysanaya dadka ku nool gobolka Banaadir. Wasiirka amniga Jubbaland iyo Israakiil ciidan ayaa maanta gaaray degmada Ceelwaaq ee gobolka Gado. Dhinaca kale, doorashooyin iska soo horjeeda ayaa ka kala dhacaya magaalooyinka Garbahaare iyo Ceelwaaq oo gobolka Gado ka wada tirsan. Cabdimajiid Cabaas Aadan oo keenan Kismaayo uga soo warrama ayaa soo diray warkan. Wasiirka amniga ee Jubbaland sarreeya Gaas Yuusuf Cusmaan Dhumaal ayaa ka degay garoonka Ceelwaaq isaga oo wata laba diyaaradood oo ciidan ahi dhanka kalena waxaa markaa saacadaha soo socda guddiyada Fiid iyo Siid ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ku wajahan yihiin degmada Ceelwaaq ee gobolka Gado. Wafdigan ayaa sidoo kale waxa ay kulamo xilligan la leeyihiin bulshada deegaanka sida warar hordhac ah naga soo gaaraya deegaankaasi. Ceelwaaq oo dhowaan marka ay ka dhici doonto doorashada 16 kursi ayaa xilligan waxa ay maanta buux dhaafisay wufuud kala duwan oo ka socda dowlad goboleedka Jubbaland iyo musharaxiinta u taagan 16 kursi, waxaana saacadaha soo socda lagu wadaa in magaalada Kismaayo shahaadooyinka musharaxnimada ay ku bixiyaan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed, kuwaas oo iyagu markaasi si wada jir ahi shahaadooyinka u bixin doona. Dhinaca kale, waxaa doorashooyin kale iyaguna markaa ay ka dhacayaan dhinaca iyo weliba Garbahaare, waxaana Garbahaare goor dhow gaaray wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee aqalka sare Mawliid Guhaad, waxaana markaa sidoo kale wafdi kale ay gaari doonaan oo musharaxiin u badan ahi dhinaca Garbahaare, iyadoona xilligan ay markaa doorashooyin iska soo horjeeda ay ka dhacayaan magaalooyinka Ceelwaaq iyo weliba Garbahaare. Wadarta guud ee dhinacyada ag doorashooyinkaasi ka soo bixi doona ayaa waxa ay yihiin 32 xildhibaan, inkastoo guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xafiiska ra-iisul wasaare Roble ay taageerayaan doorashada Ceelwaaq. Cabdilmajid Cabaas Aadan, Fantastic KNN, Kismaayo. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxay ku qabteen doorashada kursiga hoob 414. Kursigaas waxaa ku guuleysatay xildhibaan sareedo Maxamed Cabdalla kadib markii ay tanaasushay musharaxii kale ee la tartamaysay Anas Seexu Maxamed Yuusuf. Sareedo ayaa heshay dhammaan codadka irgadii soo xadirtay goobta, waxaana loo codeeyay hab gacantaaga. Doorashada ayaa ahayd mid ku celisa kadib markii guddiga doorashooyinka heer federaal ee Fiid horey u diideen natiijada doorashadii hore lagu doortay Sareedo Maxamed Cabdalla. Gobolka Shabeellada Dhexe, wararka naga soo gaaraya haddaan eegnana, caruur badan ayaa cudurka shuban biyoodka ugu geeriyooday deegaano hoostaga magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir, wariyahayaga nooga soo warrama gobolkaasi, ayaa soo diray warkan. Ku dhowaad 20 ruux ayaa ugu geeriyootay cudurka shuban biyoodka tuulooyinka Banaane iyo Moyko oo ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cudurka shuban biyoodka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu ka jiray tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar, inta badanna
saameyn uu ku yeeshay dadka ku dhaqan hareeraha wabiga Shabeelle. Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Muqhtar Baare ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in cudurkaasi shimbiyoodka uu jiro dadna ay ugu geeriyoodeen tuulooyinka Banaanay iyo Mooyko oo ka tirsan degmada Jowhar. Ilaa 13 ruux ayaa ugu geeriyootay tuulada Banaanay cudurka shimbiyoodka saacadii la soo dhaafay, halka tuulada Mooykana ay ugu geeriyoodeen ilaa 5 ruux. 13 ruux ayaa ku dhimatay tuulada Banaanay, tuulada Mooyko shan inay noo sheegeen. Waxaa kaloo jirto hadda magaciisa tawaalac ahoo soo qaadnay oo asagana aan keegnay isbitaalka weyn, taasoo annaga iska kaashinayno oo Ilaahay subxaana wa tacaala maamulka gobolka, maamulka Hir Shabeelle, cid kasta oo wax tari karto ummadan ay tarto. Waxaa ugu weyn biyo la-aanta ka jirto ee sababi maxaal dhihi jiray in maanta shuum biyood ku dhaco. Haddana waxaan leenahay iskaashi na dhexmaro annaga iyo hay-adaha kala duwan ee ka howlgalo degmadan. Haddii aan yeelano anagoo kaashanayno Alla subxaana watacaala, waa ka kuul gaari doonaa insha allah. Isbitaalka magaalada Jowhar ayaa la soo gaarsiinayaa dad uu soo ridanayo cudurka shuumbiyoodka oo laga kala keenayo tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar iyo xaafadaha qaar ee magaalada. Waxaana sidaasi warbaahinta u xaqiijiyey Dhaktar Cali Cabdiraxmaan Cali oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka degmada Jowhar. Waxaa jirtay maalmaha shuban, xilliga shubanka ayaa lagu jiraa, webiga ayaa guray. Haddana bishan oo bishii dhammaadkeedii March ilaa iyo bishan aan ku maanta Abriil ayuu shubanku soo labakacleeyay. Xaaladda shubanka aad ayaan uga cabsanaynaa. Waxaan u baahanaa emergency drag 14 beri oo lasoo dhaafay. Waxaa noo timid 94 bukaan, waxay ka kala yimaadeen tuulooyinka ku wareegsan Jowhar iyo Jowhar nafteeda. Xaafadda waxay u badan yihiin hanti wadaag. Cudurka shuumbiyoodka haatan dadka ay ugu geeriyoonayaan tuulooyinka ayaa la sheegay dadka inay cabayaan biyo wasaqaysan, taasina ay sababtay inuu cudurka dilaaco, dadna ay ugu geeriyoodaan kuwa kalena uu soo rito. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar. Halka aad warkaasi kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Israa'iil ayaa duqaysay magaalada Qasa iyadoona weerarkan uu noqonayo kii labaad muddo 7 gudihiisa. Duqaynta u dambeysay ilaa iyo haatan lagama soo warin wax waxyeelaa, balse goob joogayaal ayaa warbaahinta u sheegay inuu burbur soo gaaray dhowr guri oo ku yaala bartamaha magaalada. Duqayntan Israa'iil ee magaalada Qasa ayaa la sheegay inay jawaab u ahayd gantaallo lagu tuuray dhanka Israa'iil. Militariga Israa'iil wuxuu sheegay in gantaallada lagu soo tuuray ay gaarayeen ilaa iyo 4, balse uu ka hortagay nidaamkooda difaaca. Ugu dambeyntiina, ciidamada Ruushka ayaa horumar xooggan waxa ay ka sameeyeen dagaalka ay ka wadaan bariga dalka Ukraine. Gudoomiyaha gobolka Luhanski oo ka mid a gobollada ka go'ay Ukraine Ruushkana u aqoonsaday ayaa waxa uu sheegay in hadda Ruushku uu gacanta ku hayo 80% bariga Ukraine. Dhan kalena, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu sheegay in ciidamada Ruushku ay qaab cadowtinimo ah u dhaqmayaan, gaar ahaan kuwooda ku sugan koonfurta iyo weliba bariga dalkaasi Ukraine. Gudahan warkii duhurnimo aad maanta kala socoteen shabakada wararka ka eenan xarunteeda Muqdisho idinkaga imaanaya waa naga inta.